waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax si weyn joogtiisa loogu maqlay degmooyinka gobolka Banaadire, kaasi oo ka dhacay isgooyska ceelgaabta oo ah bar kontorool oo laga ilaalsho jidka gala madaxtooyada. Qof walxaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyay gaari bas ah oo waday ergada dooranaysa qaar ka mid ah xildhibaanada gobollada waqooyi ee ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa sheegay in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyay isgooyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in wixii faahfaahin ah ay dib warbaahinta ugu soo gudbin doonaan, wuxuuna qoraalkiisa ku yiri: abaaro 10:26 waxaa shaqsi nafti haliga isku qarxiyay isgooyska ceelgaabta xilli wadada ay xirnayd, wuxuuna ku dhex qarxay dad rayid ah. Wixii khasaare ah dib ayaan kasoo sheegaynaa. Markii uu qarax dhacay ayaa waxaa goobta gaaray ciidanka booliiska. Wararka naga soo gaaray ayaa sheegay in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan la soo gudbin tirada rasmiga ah. Isgooyska ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ayaa aad loo adkeeyay ammaankiisa saakay, asigoo loo xiray doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, taasi oo ka socota dugsiga tababarka ciidanka ee Jeneraal Kaahiya. Wadada uu qaraxa ka dhacay ayaa xirnay sababo la xiriira doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee dugsiga tababarka booliska Jeneraal Kaahiya. Sidoo kale waxaa meesha uu qaraxa ka dhacay ku taala bar kontorool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, isla markaana lagu hubiyo gaadiidka gala Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan degan, balse waxa uu burbur xoogan uu ka muuqdaa isgooyska ceelgaabta oo ah halka uu qaraxa ka dhacay, kaasi oo laga maqlay inta badan Muqdisho. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa gudaha caasimadda ka dhacay falal la duugo ammaanka, sida qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ku soo aaday xilli doorasho ah. Maxamed Cabdulla Abdiraxiin, Talsan TV, Muqdisho. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.